wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda IRCRC ayaa noqonaysa bar madow iyo buro meel ku taal oo xanuujinaysa shacabkii masaakiinta ahaa ee ku xirnaa isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Sheekadeena maanta waxa ay daaran tahay dhibaato aad u xoogan iyo ganacsi cusub oo ka bilowday isbitaalka weyn ee Baydhabo ee loo yaqaano Y Hospital Region. Waxaa laga mamnuucay dhammaan bukaanadii u adeeg doonan jiray isbitaalka weyn ee Baydhabo. Keliya waxa ay qaabilayaan dadka ku soo dhaawacma rasaasta iyo waxyaabaha kale ee iyagu dhiig baxaya iyo haweenka foolanaya weliba kuwooda qalliinka ah. Waxaa xalay ila soo xiriiray mid ka mid ah ehelada habeenay fool ahayd oo ay geeyeen isbitaalka weyn ee Baydhabo. Haddaba markii ay geeyeen isbitaalka maxay kala soo kulmeen habeenaydan oo aan hadalladeeda ka dareemayay niyad jab iyo quus aad u xoogan oo ay ka qaaday magaaladii ay ku dhalatay ee Baydhabo Janaay ayaa igu tiri, waxaana la weydiiyey in ay qalliin tahay gabadhan foolanaysa iyo in kale. Waxaan u sheegnay bay tiri in aan qalliin ahayn balse fool ay tahay. Waxaan nagula yiri bay tiri ordaa iska taga oo geysta isbitaalada kale ee ku yaala Baydhabo. Marka sababta aan weydiinay bay tiri waxa ay inoo sheegeen howlwadeennada isbitaalka inuu yahay amar iyaga ka sarreeya. Haddaba ma isweydiisay sirta ka dambeysa inay qaabilaan dumarka foolanaya weliba kuwooda qalliinka ah. Waa ganacsi cusub oo lacago laga dul sameynayo gabar Soomaaliyeed oo xanuun haya oo foolanaysa. Qaarkood ayagoo qalliin ahayn ayaa la dhahaa waa qalliin si lacag loogu dul sameeyo. Waa dhibaatada ka jirta isbitaalka weyn ee Baydhabo. Dhacdooyinka xanuunka badan ee laga soo warinayo isbitaalka weyn ee Baydhabo waa kuwo amakaag iyo anfariir ku ridaya shacabka reer Baydhabo. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo lugta bahal ka soo qariinay oo la keenay isbitaalka guud ee Baydhabo oo loo diiday in la qaabilo, lugtiina hadda waa ay fashfashtay oo dixri ayaa ku dhalay waxa uuna yaalaa mid ka mid ah xaafadaha Baydhabo. Dhibaatooyinka kale ee ka jira isbitaalka weyn ee Baydhabo ayaa ah habeenka foolanaya ee qalliinka loo geeyo boqolkiiba 90 waa ay u geeriyoodaan qalliinka lagu sameeyo. Qaarkood iyagoo caadi u dhali kara ayaa loo sheegaa inay qalliin yihiin oo la naafeeyaa. Waana ganacsi ka jira isbitaalka weyn ee Baydhabo. Dhibaatada ay soo kordhiyeen ama ay ku soo kordhiyeen isbitaalka weyn ee Baydhabo, wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed Soomaaliya iyo hay'adda ICRC intaa keliya kuma eka. Waxaa jira dad daris la ah isbitaalka weyn ee Baydhabo oo la soo gudboonaatay xaalad fuuqbax ah oo markii ay wacdeen ambalasta isbitaalka weyn ee Baydhabo loo sheegay in ay geystaan Baydhabo Hospital oo ah koonaha kale ee magaalada Baydhabo. Agaasimaha isbitaalka Cabditaax Sagaashiyoos oo aan la xiriirin ayaanan ka jawaabin wicitaankayga, balse waxaa hubaal ah in uu wax weyn ka og yahay dhibaatada iyo ganacsiga cusub ka bilowday isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo laguna hayo dhibtan shacabka ku xiran isbitaalka weyn ee Bay Region Hospital ee Baydhabo. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, ma waxa uu u furan yahay isbitaalka guud ee Baydhabo in dadka lagu dhibaateeyo? Maxaase loo furay haddii aanan shacabka gobolka Bay loogu adeegin isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo? Kulloow dhacdooyin xaqiiqda ku saleysan wareysiyo ayaan idinla wadaagi doonaa. Qaarkood waxay ii sheegeen in xaalad amni darteed xilligan ayan ugu hadli karin, balse dhibaatooyinka isbitaalka weyn ee ka jira ay u baahan tahay in arrinkan wax weyn laga qabto, ayna ka hadlaan culimada waxgaradka, aqoonyahanada iyo qeybaha waxgalka bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Waana idinla wadaagi doonaa dhacdooyinka foosha xun ee hadda ka jira isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo.